حقيها قرب كردن يرده حسب كم معارض كاي ودين عبد القادر إسماعيل أحمد وقيبه كم إذا ورباهن تقولها اللي هوتيل كدالي مقالضة برعو أي سيادة واحد اللي اسمها اللي بريريقا مقالضة برعو وهذا الهين تيسو سيوين وقتها قنيد براها بوشدا يكو كلانتو حقيها قرب كردن يرده حسب كم وداني أي حكومة دا سومالي لانكو إيدي إن أي كاقابي سيد اللي اسمها اللي بريريقا مقالضة برعو وحانو سيدو كلا ولا عكموتشي عكتي قندراسك هيد اللي قولي سيي لسمها اللي بريريقاني حقا اي مرتاي إن رمضان كريم إن ما أنت واحد دوني إن كهال الله إن لا بريريقي برعو إن سيدون أغنى هاي لا بريريقي برعو وحويان وحالا لقاح لقاي لابد يكون يلا بيلا تنكي أو بركيش اللي بيحيو سارد وحب رشادة بيحسي ميساني دي إن استنى تكاسو كتشري إن وحين أغنى هاي اللي مكوح الله وحلا قبطي وح جدود يروح لفارفارم ويانا وح شقوه إمك كسر عطوه لا بريريقا لابد أستنى كسو ركتي مجرتو een waxaan la soconayeen lacagta loogu talagalay miisaaniyada 3 milyan oo ka yimaysay wasaaradda waxbarashada oo ku jiray heerkeeda ku jiray budgetkeeda iyo contribution ka reeb ruuca loogu talagalay dawladda hoose oo ina qayb ka ahayd een ilaa imika een library-ga burco waxa weeye wax dhulka waa la siiyo khayraadka halkii khayraadka burca ahayd de way iska xiran tahay waxa weeye wax shaqo ka socda ma jiro marka reeb ruuca wax isweydiinayaan oo wax weeyaan maanta dhalinyaradii ka hadashay ee hawshan ee baraarugan sameeyay aan ugu hambalyeen inaayo baraaruga sameeyay waxa la isweydiinayaa war xaq u maray library-ga burcame miisaaniyadu ku jiray hawshiisa hawl dhamaatay ee library-da lamidka ahaa ee booramiyaha Hargeysa way dhameystirmeen oo xilli hore hawshoodii la dhameeyay kii burcaya cunaya haysta xaq u maray su'aasha reer burcay isweydiisa waa taa een waxaan kala ognahay oo la yidhi qandaraaska cid la siiyayna wala garanayo waa nin xilibaano ka tirsan xilibaanada jamhuuriyadda Soomaaliya een xilibaanka de laba gooraalaba imiko waa loo weydiinayaa laba gooraalaba waxa weeyaan mar waa 15kii xilibaane gobolka laga soo doortay ku jiraa oo waxa weeyaa isaga lix tala gaala ka saaran oo miisaaniyadda qaranka waxa ugu jira cida xukuumadda ku dabagalaysay shacabka reer burca u doortay waa isaga kala waxa weeyaan xilibaanku deeq xilibaankii qandaraaska qaatay weeyaan oo shirkadiisa qaatay taasna dad waxay ahayd inuu een lix jalada hore iyo tan interestka gaarka ah ee xilibaanku qaatay inuu ku daba galay isaguna laba goolaalaba xilibaanku marnaba kama gaban karo hawsha inuu ka jawaabo ma waa shirkadiisii oo isaga laga sugeeyay inay fulinta keento een taana xaq baa lagu leeyahay la weydiinaya een waxaan kala leeyahay waxaan cambaareynaynaa oo wax aad u fool xun ah oo wax aad looga yaqaysooda in xukuumadan gobolkeedu maanta si dhacayo ee asal liiga joogta inay dawladnimadii iyo maamulkii guud ahaanba macna tirtay oo waxa weeye waxa arkaysaa oo mar walba lagu sheegayaa dhigaheena ku batay xilibaan baa qandaraas la siiyay baalkiiba waxan la siiyay xilibaanadu waxan u dooranay waxa weeye waa representatives oo waa matalayaal bulsho inay dadka xukuumadda ku daba galaan baahiyaha deegaamada laga soo doortay waxay u tarayaan marka xilibaankii markuu qandaraas qooto noqdo ama qandaraas riyado shacabkii maxaa u dana xilibaankiina marka qandaraas lagu mashquuliyo xukuumadda lama xisaabtami karo xukuumaddana xisaabeen xilibaankii lama xisaabtami karaysa marka xilibaanada u janjeera xagga xukuumadda waxa aad ugu badan maqlaa timir bay qaateen mashruucan kale qaateen mashruuci dhismaha halkaas ay qaateen oo wax aad lagu yaqso dawladnimada ceeb ku ah oo check and balance ki ceeb ku ah oo institutions ki kala duwanaa ceeb ku ah marka waxaan leenahay arrinkan waan cambaareynaa waa fool xumo oo waxa weeyaan waa muuna dishayn oo qarankii oo dhanba tuunka ka qaadeen waan ogeyn ciidankii halka mariseen marka maamul xumada ku gadaaman kulmiye way ay macneynaysaa in Cali Bileemaan la xaraas waa ki faagfaagay isaguna laba sano ka hor ayuu faagfaagay halkii khayriyada burca lagaga dhawaaqay wariyadu xaalistii wax kale u soo raaca hawo yaraatay ma jirto hawshanna ka harimayno library-ga burca ilaa meel lagu sheego xilibaanka iyo xukuumadda cid laga doonayo inay hawshan meel ku sumada ay sheegaan waa xukuumadda kulmiye iyo wasaaradda waxbarashada iyo xilibaanka qandaraaska la siiyay marka hawsha ka harbayno baraaruga waa la wadayaa waa laga hadlayaa maalmo dambe ka hadlayna ilaa inta hawsha ay meel ku cadaanayso ama reeb ruuca ogaanayso wuxuu diin la cunay ama waxa weeyaan in wax dawo maqan yihiin oo wax laaban yihiin shaakir cabdiraxmaan axmed telefishan kasaab burco masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuud waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska
هدبا محمل صوغ الشقور جاجا حفيز كاجا يجوب تعد الشقو فضلا نجلسو حديد نمبر كجابن 121